ويسين وناك سن صاحب يا المل والبوجوكتين وصاحب كين عبد القادر بوس أو إن الله هبين وناك سن نصيب كايا إنه سامح عاوة إن أنصل له فأوشة كسمه عاوة برنامج كي جوا حمرتكو آه أحمد محمد حاشو آه بدميها دليل الصومالية الدلك فيلان أنا ماذا ها جاليد كونسوم برنامج كفر صمدا أنا كفر صمدا وحي نجع عوي صاحب كين جبريل علي حبي ومرك لا إيوه بوس أو إن الله هنكل فإدنا عاوة marka hore aan ku bilaawnaa saaxiibkay ahmed maxamed haashi inaan u duceyno walaalaha soomaaliyeed ee abaaraha ku habsadeen ee macluusha heeso insha allah walaalkay ahmed iyo aniga abd qadir boosog waxaan idin leenahay insha allah soomaaliya isgarab qabta oo mid noqda wax kastana waa laga bixi doonaa macluusha waxa keena nabad la'aanta hadii nabad la helo dalkeenna oo barwaaqo sooran ah oo hodan ah waxaan u maleynayaa qof walba inuu noqon lahaa qof isku filan insha allah waan guuleysan doonaa markan soo dhowo saaxiibkeen axmed oo ah madaxa jaaliyada consum ee dalka finland ahna in dhalinyarada soomaaliyeed ee dalka finland aad u caawiya axmed soo dhowo marka hore bal dadkan asxaabteeda ah isbarbal caawa bismillaahi raxmaani raxiim horta wasalaamantii dhammaantiin caawa horta waxaan halkan u fadhinaa markii jaaliyada laga soo tago horta inaan u duceyno waddankeenna soomaaliya ee aan ka nimid ee aan ku dhalanay aan ku kornay ee waalidiinteena iyo mataqaanaa ehelkeenna uu ku maqan yahay aan mataqaanaa isheeg u duceyno oon abaaraha iyo dhibaatada iyo problemka haysta in aan uga duceyno ilaahay waxaan uga baryaynaa in rob degdeg ah iyo barwaaqo degdeg ilaahay ummadeenna siiyo aamiin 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 haddii aad qadayn karto ninka aan qadayn karin mataqaanaa isheeg waxaa la yidhahdaa ilaahay qodada ku sii waana loo duceeyaa insha allah in ilaahay ka saara waddankeenna waa xil annagana naga wada saaran waxaan leeyahay soomaaliya isku tashada qof idiin maqan ma jirto dhaqaalaha aad haysataan markaad dhimataan ma cuni doontaan haddii aad inta ku haysataanna waddan aad u noqontiin ma heli doontaan dadkii hadday dhammaadaan dhulkiina waa la qaadan doonaa dad kale aa mataqaanaa sheeg qaadanaya marka waxaan rajaynayaa soomaalida inay fahmaan dhibaatada waddankeenna ka jirta in ay u gargaaraan nin walba toban qofood ha qaato inuu u gargaaro toban qofood una mataqaanaa ilaahayana qur-aankiisa ku yidhi mataqaanaa waxa ugu daran ee qof bini aadana uu arko waa gaajo iyo cabsi saxiixgaajo iyo cabsi marka gaajadaas iyo cabsidaas ilaahay subxana wa tacaala ummadda soomaaliyeed ha ka dulqaado mase boos soo dhawow maadaama aan mataqaanaa finland aanisla deganaad mahadsantahay axmed maxamaash maxaa ladhahdaa waa mahadsantahaycaawa sharaf weyn ay ii tahay in xafiiskaada consum sida dadku arkaanba aan halkan kugu soo booqdo anigoona jeclaystay horta waqtigaada aad ii hurtay inaan ku wareysto aad aad ugu mahadsantaa axmed waxaan jeclaystay sabab kale intuu mu iman aniga dhalinyarada soomaaliyeed ayaan ka mid ahay waxqabadka dalkan iyo hoosha aad ka qabatay oo aad dhalinta u qabatay ayaan rabaa qaabka ay kuugu suurto gashay cidda kuu sahashay dadaalka noocaas ah inaad ku dhaqaaqdo horumarka aad i gaartay ururkan aad u jeedeen consum maadaama ururarka badan ka jiraan dalka finland iyo qaaradda yurub ah kaagu waxaan u aqoonsaday mid special ah heerkan muxuu ku gaaray ay isleedahay axmedow yo heerkan wuxuu ku gaaray horta waa daacadnimo tiam marka tiam la yahay oo lawada shaqeeyo oo ragga saaxiibada macnaha oo wax isku darsada oo urur inay ka wada shaqeeyaan rabaan marka ugu horreysa horta waa inay is aaminaan laba wax ay qabanayaan wax ay wax ku doonayaan inuusan noqonin oo noqdo wax ummadooda wax ugu qabanayaan oo ilmahooda ay ka faa'iidaystaan oo dhallinyarada waddanka ay ka faa'iidaystaan urur lacag lagama helo waxaa laga helaa in ummadda aad kasoo jeedo aad magac ugu samayso ummaddaada ay ka faa'iidaystaan si wacan dhaqaale nin ka qaata urur oo meel ka dhigta lama sheegin laakiin waxaa ugu muhiimsan waxay tahay in waddanka lagu aqoonsado inaad taha qof waxqabada oo dadkiisa wax u qabtaa oo dadka mataqaana sheeg dhallinyaradiisa weliba aniga ururkan waxaa la dhahaa consum nuwarat aro macnaheedu waxaa waaye waa urur u dhisan dhallinyarada inuu wax la qabto wuxuu jiraa shan sano wax badan maaha ururaa labaatan sano waddankan ka shaqaynayay labaatan iyo toddoba sano waddankan la joogaa marka waxaan joogaa aniga shan iyo toban sano oo adiga sanad dhiman intaas aan meeshaan waddankan ku noolaa alxamdulilah washrabi alcaalamiin meeshaan waxaan ku noolnahay owlaadaan ugula nool annagaan dhalay biritu xarmayna nabedelaan oo jiilka labaad iyo jiilka saddexaad noqdaan dhallinyaradii ku dhalatay waddankan ayaa hadda mataqaanaa sheekh ayagiia dad waaweyn labaatan iyo toddoba sano labaatan iyo shan sano hore ubata leedahay oo hore ubata marka waxaa loo baahan yahay soomaaliyeed gacanta isqabsada ceebta iyo hadalka iyo waxba ma caawinayso waxaa u caawinaya qofku dowladda waddankan qof walba way soo dhaweysay qof walbaana wuxuu qabtay ku taageertaa axmed waa gartay su-aalo badan ayuu kaa harsan ururkan fikirkiisi yaa lahaa ururkan fikirkiisa waxaa iska lahaa aniga iyo tiam aan mataqaanaa sheeg ursaab ku tihiin
markii urur la indisaayo ama wax qabad qofka inuu la imaado uu rabo waxbu ka duula ma waxaad marka idin muuqanin xilliga aad sameeyeen urur dhalinyaro oo noocaan hadda adiga madax ka tahay ayaan jirin dalka ma adiga way jireenoo laakiin wax qabadki laga rabaa laga waayay ma idinka urur ku soo biiray urur jiray qaab noocay ku imaadeen idinka okay hadii aan ku sheego reality ga kala hadlo urka konsol wuxuu ku dhismay waxaan degana horta xaafad ma taqaana kabida xaafada Helsinki waxaan aragnay xaafadeena baahiyo badan dhalinyaradeena ay u baahan yihiin xaafada ku kooban waxaan u fikirnay marka maadaama aan aabayaal nahay inaan fiirino hey maxaa meeshaan looga baahayaa meeshaan waxaan u baahanahay aan qaban karnaa inaan dhalinyaradeenii wax u sameyno iskoolada nagu dhow waxaan heli karnaa ma taqaana iskoolada ay ijaarano ciyaalka garoon noogu ciyaaraan waddankan bulsho yaraan ku nahay ma taqaana sheeg ciyaaladii marka loo diro kooxaha meelaha banoonigu lagu ciyaaro sida ingiriisku kaleta maahan kooxihii iyo meelihii ciyaalka loo dirayay ma awooddaas soomaalida ma lahan marka taasi waxaan ugu kaliftay inaan ciyaalkeena dibadda banaanka uga ceshano oo annaga aan gacanteena ku haysano oo ciyaalkeena annaga haysano ciyaarsiisano waxaan ku heli karno oo ah inaan ka warheyno oon ka warqabno ayaga asxaab inta ku jirta lifeka waxay leeyihiin ururkan muxuu qabtaa consom aru waa urur dhalinyaro oo aada u caawiya dhalinyarada soomaaliya ee dalka villan markii aan axmed soo fariisiyo kale ama shaqsi caynkan oo kale ah oo waxtar u leh bulshada micnaheedu waxa weeye haddaadan joogin xitaa dalka villan in si aad barato ama aad ogaato ama aad cilmi u lahaato qaabka jaaliyadaha dalalka aad joogto example haddaad joogto sweden haddaad joogto norway aad kula xisaabtami karto madaxda jaaliyadaha dalkaaga adigoo weliba ka duulaya qodobada uu ka dhawaajiyay walaalkay axmed aad ogaan kartid laakiin haddii aadan information ka haysanin waxa aad kula doodi lahayd madaxda jaaliyadda ama waxa u habboon ama xaq a u leedahay adiga oo aad la'dahay ama caruurtaadu leeyihiin waa inaad horta ogaataa axmed oo walaalkan waxa uu noo faa'iidinaya kadibna aad ku qorataa qodobada kugu muhiimsan si aad ula xisaabtanto madaxda jaaliyadaha dalalka aad joogto ha noqdaan UK Norway Holland ama wadamada kale xataa dunida oo aan ku joogno qaxootiga ama mangaleedoon marka axmed aan usoo laabanayaa axmed haddii aan usoo laabto qodobadaada iyo ururka waxa uu qabto jaaliyad waxa ay tahay waxa ay qabato maadaama dadka ina daawanaya dalal kale ay joogaan faa'iidooyinka ay u leeyihiin inaad u bidhaamisaan jeclaan lahaa bulshada faa'iidooyinka ay u leeyihiin jaaliyadda horta jaaliyaddu wadamada yurub markii loo fiiriyo yurub waa isku mataqaanaa sharci waa sax aadna waxay u jecel yihiin dhalinyaradii loo shaqeeyay sax dhalinyarada marka loo shaqeynayo dhalinyaradu waxaa qasab ah xuquuqo ayay ku leeyihiin wadanka maadaama ay dhalashooyinka wadankan haystaan dad badan taas ogeyn axmed ah xuquuqay ku leeyihiin xuquuqdaasna waxaa loo soo marsiiyaa waxa afkooda ku hadla xuquuqdaasna waxay tahay in loo helo meel xilliga waxaa jira sare loo sameeyo wadankan ingiriiska kasoo bilaabta macnaha 100 sano kahor wadankan waxa nuwar isitaalo naa waa sarti dhalinyarada sarta dhalinyarada ninka su-aalifay wuxuu ah ingiriis ah sax waa wax ka shaqeeya yurub oo dhan sar ay tagaan dhalinyarada xilliga markay iskoolka ka yimaadaan ay ku qaataan waqtigooda si aysan magaalada usii aadin xataa casharadooda lagala shaqeeyaa waxyaaba badan caafimaad ahaan mataqaana waa lala sheekaystaa waa waxaan u baahannahay haddaan soomaali nahay markawadankan marka wuxuu leeyahay system weyn oo dhalinyarada loogu talagalay systemkaas waxaa la yihahdaa war ilmihiina maadaama ay ilmo soomaali yihiin oo aysan haysanin hooye aabe kelin oo aabe hooye 10 cunug dhaleen waxaad samaysan kartaan jaaliyaddaas oo ay haysta ay ka masuul ka noqonayaan dad daacad u ah dhalinyarada u qabtaan xilliga fasaxyada oo aabaha iyo hooyada aysan hindiya aadi karin oo aysan aadi karin maxaa ladhaa soomaaliya oo maaratay 20,000-30,000 oo yuuro ay ku baxayso in aad u samayn karto barnaamij yar oo gobolada intii loogu bixiyo meelo loo soo ijaaro mataqaana wiiggaas fasaxa cunugan finishka uu aadaayo uleeyahay hindiyan aaday adigana cunugaaga inuu meel bad ah uu kusoo dabaasho iyo meel uu kusoo baashaalo inaad u hesho jaaliyada waxaa laga faa'iido waxaa ugu waaweyn waxay tahay qodobadaas xaggee laga raadsadaa dowlad kasta waxay leedahay nidaam shabuucaysa wasaarad kasta ee waddankan waxaa hoos tagta qaybo dhalinyarada loogu talagalay qaybahaas dhalinyarada loogu talagalay ayaa la rabaa in aad fiiriso xilligee ayaad u baahan tahay in aad ka dalbato dowladdan waxa aad qabanayso waxaad qabanayso marka haddii aadan waxba qaban cid wax kugu dhiibaysa ciyaarka ma laha iyo cid kuu diraysa midna ma jirto laakiin waa inaad adiga doonataa cid adig soo doonanayso oo wax kuu dhiibaysa ma jirto waa inaad adiga raadsataa oo dadaalkeeda muujisa dadaalkeeda adiga la timaadaa caddayn aad timaadaa tiraa hey waxaan haystaa proofkan
waxaan ahay qof noocaas noocaas cadeyn noqon waxaan noqon lama lagama haraayo waa sax maadaama laga harayn markii lagu ogaadin aan qabanayso hawlba open ay ku noqonayaan een wax sahlan aad kugu sahlan dhalinyaraduna way kugu soo dhawaanayaan oo hooyada ay aabaha dhalay sida ay ugu dhow yihiin ayay kugu soo dhawaanayaan kuleenahay adeerkana matalana waxaan noo sameeyay waa adeer fiican een aad aad umaasan tahay waxaan filayaa saaxiibayaal inaad wax badan ka dharagteen ama aad fahamteen ujeedka walaalkeen waxa ay jaaliyad tahay waxa looga baahan yahay qodobada dastuuriga u dhisan jaaliyad laakiin micnihiidu baa in wadan kasta laga sameeyo konton jaaliyadood oo loo jaaliyad hebelana jaaliyad waxba ma soo kordhiso marka loo fiirsho ummad sidan oo kale ah oo soomaali ah oo ku dhiban dal kale waxaan anfacda keliya hal jaaliyadood oo waxtarkeedu gaarsii karta soomaalida haddii hadda dalkan vilan oo kale jaaliyadda consom oo saaxiibkay madaxda uu ka yahay gobol aan ku noolaa ee rovenemi ayay igu soo gaartay waxqabadkeeda markii noo qabteen garoome sportis waana sababta igu dhalisay in xafiiskiisa aan imaado waan usoo laabanayaa saaxiibkay adiga axmedow kooxdaada iyo adigaba aad madaxda ka tahay ma waxaad keliya sameysaan ama aada xoogga saartaan sportiska mise waxaa jira tasiilaad kale ama waxyaabo kale oo aad u qabtaan dhalinta waxaan horta marka hore xoogga saarnaa dhalinyaradu waa kala macnaha kala duwan yihiin wiilalay leeyihiin si wacan sportsku waa qayb tan ugu muhiimsan si wacan laakiin waxaa ku xiga qaybta mataqaana dadka maskaxiyan dhalinyarada maskaxiyan aa loola hadlaa oo waxaan u keenaa dhaqaatiirta maskaxda dadkala hadasha si wacan dragiska dhalinyarada macnaha dragiska isticmaasho waxaan u keenaa rehabilitation lagu sameeya waxaa loo keenaa mataqaana sheekh dhaqaatiir kala hadasho waxaan waxaa loo keenaa hooyooyinka iyo waalidiinta waxaa la baraa qaabka haddii dragiska ciyaalku soo isticmaalaan guriga markay yimaadaan siday u ekaanayaan inuu markuu guriga draga soo isticmaalo guriga yimaado wejigiisasiday u ekaanayaan markaan kasoo qaato kaleto cunug waxaa laga yaabaa inuu xashiish isticmaalo hadduu xashiish isticmaalo gaaladana dhan way isticmaalan wadamada waa laga isticmaalaa cunugu markuu isticmaalo waxaa la rabaa in waalidka ay yaqaanaan siduu egyahay cunuga indhiya gududan hadduu rabo farxad kumaadan ogeyn asoo faraxsanoo guriga ku yimid waxaas ka qaadanaysaa waalidaa tahay maanta wiilkeega maasha allah maanta waa faraxsan waalidiinta ayay qodobkan si wacan u qabanaya axmed normal ma aha marka wixii abnormal ah oo aan ka duwan oo ka duwan macnaha wixii aad wiilkaaga ku arki jirtay ama gabadhaada aad ku arki jirtay waxaa la rabaa inay kugu dhaliso axmed habeenada kamid ah xubin ka tirsan consom ayaan ku arag centerka helsinki isagoo markaa wiil soomaaliyeed ku dhahaya taxiga lacagtiis anaga kaa bixina halkaan isaga tag maanan weydiin maadaama shaqsigaas aniga aan isku fiicnayn aqoon ahaan aan kor ka aqaano arrinta noocaasa shaqadiina ma kamid tahay yo shaqadeena waxaa kamid ah qofka soomaaliga markuu dhibaataysan yahay oo dhibaato ku dhacdo problem ku dhaco oo mataqaanaa xaalad xun lagu jira xilliyada happy new yearka oo kaleeto markii problem dhaco qofkii oo mataqaanaa cunugii oo iska wareersan oo si ah markii la arko waxyaabaha waalidnimada annaga waalidnimada ee nagu qasbaysa waxay tahay in aan qarsanno dhibkeena inaan qarsano macnaha inaan cunugii inaan caawino hoosta ka caawino dhaan hey meeshaan katib mid kaloo soomaaliya u raadino taxi dhaan hey aniga aan mataqaanaa bixiyo lacag ama aan jeebkii ka bixiyo ama as urur ahaan aan u bixiyo marka taas waxay keentaa marka inaan mataqaana bulshada aan la nool nahay bulsha waxaan dhib badneyn ma jirto wadanka ruushaa degan waxaa degan estoniana degan carab badanaa degan balaayoa degan laakiin annaga soomaali ahaan maadaama dad islaama nahay waxaan mar walba ku fikirnaa war bulshadan see wanaagiina ay u arkaan xumaantiina aa uga qarsateen axmed si wacan u fahmay ururada kale ee ka jira dalkan ama sports ha noqdaan ama waxqabad kale hala imaadaan xiriir noocee idin ka dhexeeya idinka nio ururada wadankan ururada ugu waaweyn ayaan waxaan nahay saaxiibo ururada mataqaana isha wadankan waa la kala qaybsan yahay magaalo wadankan markii loo fiiriyo soomaalida ninba gees ayuu ka shaqeeyaa si guud markii loo yidhaahdo ururada saaxiiba la wada ahay waa mataqaanaa dadaan isku wada fiicannahay waaye macnaha inta badan laakiin soomaalida waxyaabaa lagu yaqaano dhibaato ah oo gooniya iska jirto markii la yidhahdo nin hebel waxaanu sameeyaa ma maaragtay isheeg ururkan waa aada u shaqeeya dhalinyarada negativekan iska jecelnahay muxuu qabtaa waa dagaalkaas waa dagaalka soomaalida dowladda soomaaliya dhibka haysto marka ragga aan leenahay waxaan leenahay wadankan aba 27 joog ama 10 joog ama 5 joog wadankan opportunity waxaa yaala qofku in aan la hor istaagi karin wuxuu doono wadankan inuu ka gaari karo
qof walba waxaan leeyahay walaal adoon ku mashquulin walaalka adoon cidna ku mashquulin dantaadana wad danta qoyskaagana wado danta dhalinyaradana wad waa isku wadi kartaa waa axmed oo ku soo laabanayaa arrintu axmed ka dhawaajiyey ayaa u baahan qodobka ahaa in haddii qofku waddanka uu imaado 30 sano ka hor ama 2 sano ka hor ama 5 sano ka hor taasi micnaheeda inaysan ahayn in adiga qofka kaa horeeyey uu kaaga xuquuq badan yahay dalka haddii ay waxtar noqoto laakiin qodobkan aan ka hadlayna aniga iyo axmed ee ah qofku inuu wax qabsan karo dhalinyarada markay yihiin waxay quseysaa dhammaan yurub ilaa america ama wadamada aan ku joogno magangelyada ayay quseysaa keliya maahan villan ee waxaad ogaataa markii yurub aada joogta ama america haddii adiga fikir wanaagsan aada ula imaato dalka aada joogto maadaama dalkan horu maray ee dowladaha dunida koowaad ay fahmi karaan qofkan waxa uu u socdo haddii ay daacad kaa tahay aada guulaysan karto ma aha inaad dhahdid waddankan 3 sanaad jooga waxba ma qabsan karo oo kuwii iga soo horreeyey ayaan waxba qaban marka waxaan rabaa marka inaan idiin sheego horumarka bulsho walba ay gaarto dhalintaa u sabab ah axmed aan u laabanayaa hal iyo laba waxaan rabaa axmed jeclaan lahaa muuqaalo ama sawiro waxqabadkii ururkaada inaan halkan dadka kula wadaagtid qaabka dad badan ayaa laga yaabaa axmed muxuu yahay inay isweydiiyaan oo aynu nagu soo gaarin maadaama markaan sharaxayay ururka aada madaxda ka tahay ee consom iyo jaaliyadda soomaaliya dhalinyarada jaaliyadda soomaaliya dalkan villan in dhexda ay naga soo qabsadeen kuwaas waxaan rabnaa inaan ka kaafino ururkan waxtarkiisa iyo waxqabadkiisa bal sawiro ayaan rabnaa inaan nala wadaagtid haddii suurtagal tahay inna aan inala daawataan horta ururku wuxuu leeyahay magacaas meeshaas ku qoran kore ee la yidhaahdo mataqaana consom consom sida soomaaliga ay u qoran tahay waa ka iyo o iyo na iyo sa iyo o iyo ma waa af soomaali suwan halkaas ayaa mataqaana horta kala socon tahay bagekaas clik markaa ku siiso facebook ah halkaas aa ka helaysaanuretaru waa mataqaana waa ururkii dhalinyarada halkan waxaa fadhiya waa dhalinyaro waxa meeshaan jooga ee aada u jeedaan waa dhalinyaro anoo kor taagan oo u khudbeynaya u sheega dabcan qofkan oo tshaatigaan bluga waa adiga waa aniga waay kaasa dhalinyarada waxaan kala hadlayay meesha waa garoon gudaha ah oo baruun lagu dheelo oo aada ayaga usoo qabatay ayaga iska leh haa dabcan laga yaabay haddii aysan heli lahayn garoonka in dhalintan ay ku mashquulaan wax kale oo naftooda halis ku ah laakiin hadda ay haystaan farxad ku kaafin karta oo ay ku faraxsanyihin waxay dhegaysanayaan meeshaas waxa aan u sheegayo waxaan leeyahay mataqaanaa dhalinyarada kooxaha ay yihiin sida garoonkaas si nabada oo walaaltinimada wanaagsan inay iskula ciyaaraan weegii 3 jeer ayay ku ciyaaraan garoonkaas 3 jeer oo min 3 saacadood ah xaqu leeyihin ayay ku dheelaan ogow inaa aadna xaq u leedahay dal walba aada joogtid inaad heli kartid kubad inaad ciyaartid haddii ay ku saamaxdo jaaliyadda markaa madaxda ku ah waa raadin badan iyo mataqaanaa sheeg dadaal badan in aada u gasho in mataqaanaa sheeg dhalinyarada xuquuqaha ay ku leeyihiin waddanka ay joogaan inaad u raadiso halkan waxaa waaye waa isagana mataqaanaa sheeg waa bishii 20-aad habeenkii 31-da iyo 1-da bisha macnaha waa habeenka la aado dhalinyarada ee magaalada happy new yeark ay aadaan sawir xasuus ah marka maadaama ay habeenkaas aadayaan happy new yeark inay aadaan na waxaan sameeyaa garoon weyn aan qabtaa waxaan u qabtaa koob 22 kooxood si ay uga joogaan magaalada oo ay habeenkaas happy new yeark iyagoo daalan ay guryaha ugu noqdaan oo aysan u aadin maxaa la yidhahdaa sheekh magaalada maalinta 1-daana waa maalinta sanadka cusub hadda waa 2017 waa habeenkii sanadka cusbaa si aysan magaalada nin daalan oo banooni ciyaara ninkaan waakaysanay waa laacibka weyn ee mataqaanaa sheekh kooxihii maaratay sheekh ka jiri jiray waddanka usoo ciyaari jiray halkaana waa kaasaha vilaanu joogaa uu ciyaaraa dhalinyaradan oo dhalinyaro kala duwan oo mataqaanaa sheekh rag saaxiibada ay dhaleen oo aan isku wada xaafada qaar aan soomaaliya ku jira lagaya qaar ajnabiya ku jira gabadhan soomaali liita u shaqaysaa waa mataqaanaa sheekh waa qof aada maaratay sheekh arrimaha dhalinyarada arrimaha dhalinyarada aada uga shaqaysa ninkan waa mataqaana maxamed xaashi oo maaratay sheekh isagana waa nin aabee ku magac ah mataqaana ninkan waa nin isagana waa ninkan waa tababare koox finland ku ka shaqeeyaa manaha sheekh waa tababare kooxeed kooxaha finishka ayuu tababare ka yahay waa nin soomaali ah maarata yonis aa la yidhaahdaa ninka wiilkaas yarka finishka waa wuxuu jecel yahay inuu soomaalida la ciyaaro mar walba wuxunoo noo yimaadaa soomaalida ayuu maaratay sheekh ka tirsan yahay inta badan wuu iska jeclay maadaama aad dabeecad wanaagsan leenahay dhalinyarada mujadaa waxaas waa ajnabi finish waddanka u dhashay
dadkii badanka soo guuray waa lagu badan yahay oo nooc walba soo jira wadanka soo jira marka qofku markuu rabo inuu ogaado consum waxay tahay arrimaha jiradka sidoo kale halkan waa centerki aniga waa kana jaakadaas jaalaha wata dhalinyarada si waxaan u jira waa kana labadaas qaybood qoladan kale tan waa qolo ayagana ka shaqeeya centerka oo arrimaha dhalinyarada ka wacyigeliya dhalinyarada ka wacyigeliyaan anaga la tii Soomaalida ayaan ma taqaanaa sheek aan ka wacyigelina si waxaan ma taqaanaa waa booliska ayagana sidoo kale tii dhalka jaalaha wata ayagana waa ka hortaga dhibaatooyinka waa taqaanaa kusoo qaadan si wacan si wacan marka habeenka magaalada ay qasan tahay sabtiga xadda ayaan aadna meeshaas inaan dhalinyaradeena aan ka wacyigelino oo la hadalno aad ayay dhalinyarada Soomaalida waa dhalinyar aad fiican waxay ku leeyihin aadan meesha ma timid ahaa ayaa leh macno baxeena xafada aadeena dhalinyaradeena waa dhalinyaro aad u qalbi fiican oo maaragtay waxaan iskaga haystaa in habi ay waqti kusoo qaataan maahakeliya wax loo sheego marka waalidiinteena gacmaha isqabsadaan meel walba ay joogaan wadamadan maadaama 20 sano in ka badan la joogay ma u malaynin adiga wadankan waxaad uga tegaysaa caruurtaadi adoo waayeela ka laabanaysaa wadanki mar ku noqoto caruurna ma haysid maxaa la dhahaa sheekh wadanna ma haysid markay taas kugu dhaceen barnaamijkan waa barnaamij siminaaro aan u qabno dhalinyarada wadankan ninkan wuxuu ku takhasusay sida uu qofka u furan lahaa shirkad isaga uu leeyahay shirkad isaga uu leeyahay ganacsi ah oo maaragtay sheekh ayuu dhalinyaradan u sheegayaa inaad xaq u leedahay inaad furan karto shirkad oo aad dukaan oo kaleeto aad furan karto si sharci ah wadanka canshuurta bixiya lagu caawinayo inta dukaankaagu ka noqonayo dukaan mataqaanaa lagu caawinayo dhalinyarada waa kan aniga halkaas aan fadhiyaa waxaan ku casuunay in aan maaragtay sheekh u sheego dadkeena Soomaaliyeed waxyaabay xaquuqda u leeyihiin waxaa la siinayaa lacag hormarina oo ay ku bilaabaan dukaankooda ilaa uu si fiican isu raaco waa la garab taagan yahay si wacan u fahmay ahmed halka ururka consum tan aan dabinaa kugu daro dadkan meeshan taagan waa baarlamaanteri waa wadanka Finland 200 qof ee baarlamaanka ah qaybo ka socda xisbiyada wadankan dad ka socda xisbigan ninkan wuxuu ka socdaa xisbiga madaxana ee Swedishka ninkan xisbiga Green Party uu ka socdaa gabadhan kuwa hadda haysta wadanka ay kaskustoo ka socotaa gabadhaas waa gabadha ra'iisul wasaaraha wadankan hadduu caawa uu tago qofkii bedeli lahaa ajeeb taas wasaaraha hadda ilaa waxa ilaada marka madaxa uu sareeyay dalka Finland kan macnaheedu waxa dareemi kartaa meesha uu fadhiyo waa dad xildhibaan jagada ra'iisul wasaaraha suugiyaa taban wasiir suu ana u gartay heerka dadkan madaxda ah oo dalka Finland ay adag tahay in la la kulmo iyo ururkaada sida ugu fududahay maxaa saamaxay sidaa ahay waxa saamaxay dadkan war hadal ma dhageystaan wax qabad la taaban karo haddii la imaado wasaaradda macnaha dad ayaga bulshada ka tirsanaa tahay bulshada maadaama ka tirsan tahay waxa ugu qoran tahay number 1 mar hadii aad wax qabanayso ayaga welcome ayaad ka tahay xagooda mar walba ku soo weynayaan Facebook ama barta ay consum ku leedahay Facebook waxaad ka daalacan kartaa halkaas oo loogada iyaga dabcan ay tahay sida waa dabcan waxaan filayaa inaad information buuxa aad ka heysataan barta Facebook iyo sawirada uu walaalkeen Axmed idin tusay qaab wax loo qabtay taariikhda October 2020 meeshan waa dabaal meeshan hadda ujeedo waa dabaal dhalinyarada heerka mataqaanaa sheeg waa wixii ka yar 14 sano ayaa bil walba waxaan ugu talagalnay maalin hal maalin inaan ayagoo saaxiibadood macnaha intay iskool ka soo dhigto inaan geyno dabaashaas ay ku soo baashaalaan waqtigooda ku soo qaataan waa dhalinyarada waa mataqaanaa anigoo kasgeeska sekretaryga kula sawirka mugdi waaye si wacan u gartay Axmed waa ku adaa ku soo laabanaynaa markan si wacan samtay dabcan sawiradaas waxay tusaale fiican u yihiin oo cadeyn u yihiin heerka ururka consum uu ka gaaray dalka Finland marka dhanka la eego ururka consum maadaama dhalinyarada Finland dabcan ila dhacsan yihiin siyaasadiisa dhalinyarada Soomaaliyeed ee banaanka ila qad noocay ilaahay dhalinyarada banaanka magaalada Muqdisho tareeto waxaan aanaa xilliyada fasaxa macnaha sheeg waa bisha lixaad oo ay dadku qurbaha jooga ay wadanka tagaan Ramadan Cup yaqshid ayaan mataqaanaa ayaan ka qayb galnaa anagoo consum ah yaqshid aan tagnay anaa taagan anaa jooga markaas dhalinyaro wadankan ka baxday Finland ka baxday ayaa kooxda mataqaanaa u dhaleysa Abuukar iyo Xuseen saa waa dhalinyaro Helsinki ah oo aan aad mataqaanaa u jeclahay
meesha markii aan tagnay dhalinyaradii waxaan sameynay koob annagoo waxay dhiirigelinaynaa inaan dhalinyarada inaan iska joogin qurba kaliya joogin halkaan aan joogno way ku dheelayaan magaca consom dharkii iyo alaabtii iyo qalabkii ay wataan maaliyadii wataan consom ay wataan ayanta looga qaadaba haa ayagoo diyaarsan anaha waad heli kartaa page facebookiga diyaar gasho ayaa heli kartaa diyaaran laba waxaan caawinay oo kaleeto ayadana aan maartaqanay sheekh aan siinay koobab iyo qalab iyo macalinada aan loogu talagalay in lagu caawiyo dhalinyarada bondheere Mr. Sharif nidaa sagan aad kulli waa daawanaya Facebook oo ugu jira waa u badan tahay waxa in maartay sheekh sagan waa mahadsan yahay bondheere anaga qaadna koob consom aan qaaday sanadkan 2017 Masha Allah reer bondheere habaliyo reer bondheere habaliyo ma mahadsantiin Sharif aan ninkaas aan wada shaqeynaa nila Mr. Gaami oo sanad gobol jiray ayaa arintaas ka qayb qaata oo markuu aadaayo ay raadahay maartaqana ada filan kala aniga waxa iga go'an dhalinyaradu meel kasta ay joogan Soomaaliya meel kasta ay ka joogan wixii aan ku caawin karo oo de aan u raadin karo awooddaada awooddeeda inaan ku caawiyo haddii maal tahay iyo haddii xoog tahay iyo haddii maartay aftahay inaan la garab taaganahay waana maqleysiin dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliya joogto walaalkay Axmed Maxamed Haashi in qoloyinka sportiska ama elman ha noqoto ama heegan ha noqoto ama dakada ha noqoto ama sportis oo dhan ba in Axmed aad kala soo xiriiri kartiin bartiisa Facebook haddii aad u baahantiin wax alaali wixii noqoto si qaas ah ula hadli kartiin emailkiisa Axmed su'aalaha u soo laabanaynaa su'aasha kale aan rabinaa ku weydiiyo Soomaalida markii ay dibadaha joogto uu khilaafkoodu waa badan yahay haddii aad fikir la imaado ama aad wax qabad la imaado waxaad boqolkiiba 80 arkaysaa dadku mucaarado ka hor imaada arintaada aanan xataa ku faraxsanayn caqabad noocee ah ama caqabada ugu weyn aad kala kulantay inta consom aad madaxda ka ahayd maxay ahayd oo ka xasuusataa yow Soomaalida horta ilaa kayra siiyo waa dad maartay sheekh arinta critical ay aad u jecel yihiin waa si wacan markay arkaan qofkan inuu dhaqaaqay wax qabsaday ama uu madaxa dhalinyarada uu qabanayo ugu yaraan macnaha la dood waxa la dood of course ayaa iska badan ilaa dalka dhexdiisa ka jirta arintaas la dood annaga iska dhaafna marka qofka inaan la doodno annaga waxa nooga fududaaday inaan iska shaqeyno dhalinyaradaas u qabano shaqooyinkeena kale daneena kalena waa haysanaa wadanka caruur aan joogta waa shaqeysanaa howlaana kalena waa haysanaa hawshaan maadaama xilligan firaaqadaha aan gelino inay nolol dhan talaati rag macnaha aan maartay magacyadooda rabin aan ka sheego oo waxaa iska jira maartay meelahaas maartay dirrada iyo ka qayb qaadiya oo iska jecel macnaha dadka inay maartay wax ka sheegan dadkaas markuu waxaan leeyahay nimay oo consom way tagtay qaso min noqda way soo dhaweynaynaa gacmo furnaa leenahay anaga kuma nihin al arnaan ku biirra arintaas raggaas laga yaabay inaan saaxiibannahay oo aan garanayo in kasoo damagacyadooda aadan ka dhawaajin oo aan garan karin haddana waxaan qiyaasaa in saaxiib aan nahay waxaa isweydiisaa walaalka Soomaaliyeedu adduunku ma aha mid lagu waaro oo ahadiid lagu siiyo waa wax kooban wax walba aad samaysiin dabcan lagu soo istaajin doono maalmaha kamid ah oo lagu weydiin doono waxa qabato marka ka waran adoo fadhi ku dirir waqtigaada ku bixiyey haddii aad mucaarad qof wax u qabanaya bulshada oo laga yaaba xataa in cunugaada uu wax u qabto oo uu geeyo goobaha dalxiiska kubad uu habi ka dhigo cunugaada ilaahay wax habi ka dhigo uu u dadaalo waqtigiisa uu xitaa laga yaabo in lacag jeebkiisa ka baxay oo aan ururka ahayn isagu ka bixiyo jeebkiisa cunugaada dartiis haddii aad fadhi ku dir la soo istaagto aad ku tiraa consom waa sidaas ama Axmed waxaas wataa Soomaalida dabcan waxa kale iska aaminsan yihiin qaarkood inkastoo badi ay wanaagsan yihiin ka waran ma qasaarta mise waa faa'iido walaalkayow haddii aad aragto qof wax qabanaya waxaad xaq u leedahay inaad gadaal ka riixdid oo guusha isaga u cad aad garab ku siisid laakiin ma ahan hadalkaadan waxaad ogaataa Axmed ama ragga kale ee Soomaaliya ee dadaalaya dib uma dhigi kartid inay hore u socdaan maahane dabcan waana shidaalka qofka geesiga ah hantiisa dabcan Axmed oo wadan kartaa marka waxaan leeyahay taas markii laga soo tago aniga waxba uma arko macnaha nin waxaan leeyahay ninku xanta lama xasuusto haduu xanto lama xasuusto horaa looga socda dabcan haddii aad maanta madax ururkan ka ahaan lahayn ama waxqabadkan la imaan lahayn dabcan isagu kuma xanta marka waxaan leeyahay walaal iska maarta iska noolaw hore u soco midda ugu weyn oo muhiimadda ay u leedahay reer Helsinki wadankan hadda doorashooyin ka socda mataqaanaa sheeg degmooyinka wadankan ayaa doorasho loo galaya warni walba ninka aad jeceshahay oo aad isleedahay waxbu kuu qaban karaa macnaha waxbu qaban karaa umadda ummadda Soomaaliyeed waxbu u qaban karaa bulshada kulla nosh waxbu u qaban karaa dooro macnaha waxba doorn maayo
يكو دعي نك علي أتكه شو وحقبت كيسة ما تقعنا دوره وعطك هاجا سي وتاس وحوي وأنا جا هدانا كونسوم أنا نين ألجنة وجونا صاحب لنا هاي نجرتو نكستا يا لجنة نكستا يا لجنة نكستا لجنة طالما نك أنا جا برضه عطك وسر نور بعد عدو عضينا هاي سري قاسطها لكن وحقرية وحال أقسام ما تقعنا شايف حزبية ده قد بدأ يكتاريهم يا دنكوا داء المولات هاي مدى دنكوا هدية هاي سينجل مدى دنكوا هدية نش قيستا وما تقعنا عشور بهية هاي مدى دن حزبية دنكوا مرق عليه حزبية وارتو دنت هذا ما تقعنا شايف وعده قليلا كديبن وحيابها قرنك معناها سومالي ده وريريها كديبن كديب دنت هذا دنت هذا أيق وأنفعزه ودن كان قفك فينش كان ومعدي هذه العتي سجاب كوجرتا هلا يا ركاد مراته نينك كجرتا ومعدي وعدي يا نينك ودرايا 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 ما كنت انت اسوينا فهنا تاسا تاسا انا مهم نوع غير فيلان ان ارنت حزبيه هي سياسه دلك اما دورشوين كديغانك يمد برلمان اي دوان نغ سو فول كلنا ان ايدو فافاسن ديب ايا كدال عن دونتان ان سيدو كلي ودنبين احمد oo waqtigiisa qaaliga caawa kuma hadsan inuu nasiyo isagoo laga yaabo dabcan hataa inuu mashquul ahaa oo uusan hataa ku diyaar garoobin wareysigan hadana naga gudoomay ururka dabcan xushmadaha aan u hayno ayay kamid tahay waxaan rabaa ugu dambeyn walaalkay axmed maxamed xaashi oo ah gudoomiyaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka Finland ahna madaxa consum oo ah jaaliyad ama urur ku caabaxay taakuleynta garab istaaga caawinta dhalinyarada Soomaaliyeed ugu dambeyn waxaan jecelan lahaa walaalkay Axmed inuu tala iyo tusaale siiyo dhalinyarada dalka Finland qaasatan kuwa Helsinki ururkiisa ugu soo qayb uga qayb qaadan karaan kubirista ama talooyin iyo tusaale maadaama qibrad u leeyahay hooshan maxaa ku soo gabagabayn leedahay Axmed leo qosol tomato daawo ina soo booqato sidoo kale consum ina timaado ana sidoo kale aan u faraxsanahay anaga sidoo kale dabcan aad adiga iyo saaxiibkayga Jibriil Cali Rubey Jibriil aad u mahadsan yahay horta waxa la yeedhay dhalinyarada soo dhawaada consum idiga iska leh uma furanin aniga inaan ma taqaanaa oo isticmaal haddii aan isticmaalo oo isticmaalo oo furan siwaan oo furay in dhalinyarada waddankan ku nool ma taqaanaa reer Finland ay u furantahay xilligay rabaan soo wici karaan iman karaan yiraahdaan hey waxaan kaaga baahanahay oo ma taqaanaa waxaan u baahanahay waxa la leeyahay karamkayga diyaar ayaan wahay inaan la qabto oo waxaan u furanahay waa si wacan meeshan muhiimadda ma ahan macnaha sheekh Soomaali hadaan nahay horta xagasho aan ka daa waa ka daalmay aan iska dhaafay wax qabta nin kasta oo wax qabanaya la shaqeeyo ninka haduu wax qabanayo lagama xibo waa saaxiibkaaga kuwad oo si fiican waa saaxiibkaaga kuwad reer Finland wama tantihiin aada idin soo dhaweynaya waxaa la yiraahdaa sheekh Helsinki wax laga xayabaha inaad ma taqaanaa hal mar aad dhageysiso aan jeclaan lahaa koobkan yarka oo aan u qabtay maxay leedahay sheekh dhalinyarada oo kan somaliba oo loogadeeda lahaa marka aan qabto xilliga qabuubaha looguna magac daray fasaxa qabuubaha ayaa waxa uu ururka consum ee mar waliba ka shaqeeya isukeynta iyo farxad gelinta dhanka sportiga ee dhalinyarada waxa uu ku qabtay garoon ku yaala xaafadda Kuntale ee magaalada Helsinki wax garoonka soo buuxdhaa fi ciyaartoyda 8 kooxood ayadoo koox waliba ay aad u xiiseynaysay in ay la ciyaarto kooxda kale ee isku aadka ku soo wada baxeen waxana sidoo kale geeska garoonka fadhiyay taageerayaal kala taageeriyay kooxaha una saacbatumayay si ay u dhiirigeliyaan kooxahooda ciyaarta oo xiiso ku bilaabatay waxa sidoo kale garoonka joogay oo goob joog ahaa madaxda sarsare ee ururka dhalinyarada ee consum garoonka waxa uu ahaa garoon salax ah maadaama xilliga qabuubaha aan suurtagal ahayn in lagu ciyaaro banaanka qabowga jira awgii axmed xaashi oo ka mid ah mas-uuliyiinta uu ku sarsareysa ururka dhalinyarada ee consum oo aan meesha kula kulmay ayaan wax ka weydiiyey ciyaaraha ay meesha ku qabanayaan islamarkaana inuu sharaxaad kooban inaga siiyo ururka consum waxa uu yahay rahmaan rahiim ururkeena magaciisa waxa la yiraahdaa consum noel waa dareen waxa uu ku bartay macwad
waa iskool kaas oo aan mar walba ku qabanno ciyaaraha ee dhalinyarada mar xilliyada ay fasax yihiin ciyaarahan maanta aan qabanayna waxa ku ciyaareysa 8 kooxood oo dhalinyaro ah 8 kooxood waxa ciyaari doonaan maanta ee Brito maanta waa 20 bishi 2017 Brito 2021 ay dhamaanaysaa hadii Ilaahay yiraahdo waxa ay isugu aaday yihiin jadwalkooda isku aadka ayaa la soo diyaariyay maanta waxa ciyaari doona waa isku dhici doonaan kulligood Brito insha Allah tacala kooxda qaybta maanta soo baxda ayaa Brito ciyaari doonta sama finalka iyo finalka sidoo kale Axmed waxa aan weydiiyay wala jeedka ay kala yihiin in ay ayaatan u qabtaan dhalinyarada ka soo jeeda jinsiyada kala duwan waxa uu igu sheegay in ay tahay dhalinyarada isbaxgalkooda ciyaarahan aanannagu qabanayno waxa la yiraahdaa muwarad macneedu waxa weeye waa dhalinyarada oo dhan haddaba annagu aan Soomaali nahay waxa dheera inta badan Soomaaliya u badan laakiin waxa la dheela ciyaalka iskoolada soo dhigtaan oo ajnabiga u badan ama ciyaalka wadankan u dhashay ku jiraan kulli macnaha wixii dhalinyaro ku saabsan ayaa loo yimaada laakiin inta badan waxaa dheesha ciyaalka Soomaalida ah oo aan ugu talagalnay in ay maanta kaleeto iyo weygaan maadaama uu fasax yahay magaalada ay ka joogaan oo ay meeshan ku daalino qorsheenna saas sharmarke oo dhawaan soo galay saaxiibkay Axmed ay kaambar wuxuu leeyahay wariye halka ka hadlay waxa ku salaamayaa walaalkay inkastoo aanan wali saan arkin haddana sharmarke hadda soo xasuus waa saaxiibkay wajigiisa kor kaarkay sharmarke si wacan ku fahmay dabcan idaacaddii goob joog ayuu muqdisho waa wariye gacanta ku taag walaalkay waxa ku salaamayaa brother inkastoo caawin ku arkin Axmed waqtigaada qaaliga ah aad u mahadsan tahay ana dabcan inkastoo aanan aad u weynayn dhalintan ku jiraa masha Allah waxa qabadkiina nawa ku faraxsanahay saacadan laga bilaabana consum insha Allah inaan leenahay consum ku soo dhawow xibin fir'aan ka noqo ku leenahay mataqaanahay sheeg ninkasta xanuunana ku soo dhawow si wacan sababtoo tahay wax anaga aan jeebka gashanayna maaha wax dhalinyarada idinka aan u heyno waad mahadsantahay waxaan leenahay soo dhawaada jabka horta asaga waa turnoosi badan oo ka qayb qaatay laakiin booskan waxaan leenahay horta in lagu arko adoo garoonka consum mataqaana garoonka ciyaaraha waa u badan tahay because amaantiina bananka ka soo maqla caawana xafiiskiina waa imaaday cid yaa waay cid idhaahda malay intay u socotaa ayaa ku balansaday ma jirto aniga iyo microphone-kiigu isdaba socona waana laga fursi waxaan loo soo dhaweeyay cashadeena waana loo sameeyay aad u mahadsan tahay dhalinyarada kale oo ugu dambeyn waxaan leeyahay waxaa jiri kara dhalinyaro Soomaaliyeed oo aanan saluugsanayn ama aanan taabacsanayn consum laakiin un fikir kale iska haysta dabcan waa daawo tacaawo fiidiyogan insha Allah codsiyadiina qaabka xorabtiin Axmed oo walaalkeen ah oo xafiiskiisa ku yaala mulaburo dabcan oo aan caawa joognaba consum dabaqa saddexaad waad imaan kartaan waana bilaa shuruud asna dabcan sida caawa anigaaba ugula dhaqmay ayuu idinkula dhaqmi doonaa oo si wanaagsan ah oo dabcan aanna halkan waxaan rabaa inaan isagana ninka la yiraahdo solo ibn culus solo waa saaxiibkii solo solo saaxiibka waye solo haa cabdiraxmaan solo waxaan leeyahay meeshaan aan ka wadaa hawshaada annagana laftirkeenna waxaan leenahay solo waa mahadsan tahay waxyaabaha wanaagsan ee aad ka shaqeyso dadka mucaaradku iska badan yahay laakiin helsinki dhaga u dhigin haddii mucaarad badan uu kaaga yimaado dadka mucaaradka noqonaya dhibaato qaasa haysata macnaha wadankan xafiis ma jiro wax ma la helo dowlad lama yaqaano mise wax looga raadsado marka dadkaas ka dhibaataysan waxaan ku leeyahay dhaga u dhigin hore u soco zola waa maasanta cabdirasool solo saaxiibkii qaaliga ah oo jooga ingiriiska intan ka warhayo waa idin salaana waqtigiina qaaliga ah waan mahadsantihiin consolna waa mahadsan tahay dali dibadna facebook kala socon kartaan thank you very much see you next